aan ku xogsiyo su'aalo si uu kala horeeyeen Faisal aad buu mahadsan Faisal aad iyo aad buu mahadsan waay su'aash weydiin waa su'aal aan filayay in la weydiin doono oo ah xeerki waa la laalay hadana waa joogta saameyntiisi waxaan ku faraxsanahay inaynu u hadlayno number 1 Togdheer iyo Burco number 2 ee qaranka Soomaaliland la yiraahdo oo yani kaliberka aynu deewada joogno en Faisalo heer ka la yiraahdo en hore loo oran jiray ismaamul goboladee degmooyinka waxa imigu xalay wax ka bedelka heerkii number 32 ee ismaamul goboladee degmooyinka /2019 ayaa la yiraahaa qodobkiisa 408aad wuxuu leeyahay waxa la laalay heerkii number 12 ee mideynta cashuuraha horta saa ku ogow qodobka en 88aad ee isdhexeerkaasna wuxuu leeyahay waa xeer dhaqan gala oo dal saxeexay oo faafin rasmi ah madaxweynuhu saxeexay baaroon saxeexay dib u habaynta cashuuraha degmo waliba taariifada cashuurta ay qaadaso golaha deegaanka jaangooyinaya wasaaradda daaxiliguna oo golaanshi siinaysa horta taas waa legally sharciyan saas u kulaalmay xeerkaasi saameyntiisi ba hadhay u dhug yeesha yani fahan saameyntu halkay taalo xoolihii ay ahayd ag waxa jira the principal good oo ah custom oo ah halkay custom oo halka dal laga soo galo badu noqon kara dhulku noqon kara iyo halka loo gartay diyaaradu cirka ay ka soo degaan marka waxa aad toos u fahmaysaa gobol kasta oo xuduud ku yaala kastamo yeelan kara ee kastamadii gobolka Togdheer ilaa xuduudda uu leeyahay Garansa waa gobolka ugu xuduudda dheer baa la oran kara marka laga hadlayo Soomaalida Itoobiya ee kastam ku yaala oo shaqeeya ma jiro marka xoolaha transitka inagu dhaafay berber lagu cashuurayo dawaan burca lagu cashuuro oo haddii la isla cashuurta waa la baxsanaya laga hawl aan la oran berberaha lagu cashuuree laga hawl golo sidaan cashuurta loola baxsadeen marka saameyntiisuna halkaasay ka joogtaa legally sharciyan waa la laalay laakiin saameyntiisu way joogtaa sultaan waa dib aan u oranayaa magaalo haysataa ma jirto laakiin xuquuqdii aynu inagu lahayn waan ka hadli doonaa golayaasha deegaanka bacdamaan ilaa 2010kii aan wasaaradda daaxiliga la taliyay oo ahaa golayaasha deegaanka iyo waxyaalaha looga baahan yahay marka taas waa taa in haddana su'aashayda kala raacsadee uu maxamed axmed daahir ii weydiiyey waan ku raacsanahay doodahan oo kale inay jiraan oo la joogteeyo waan ku ayidayaa wuxuu weydiiyey 100% ama hesho dakhliga guud ee qaranka ayaa 112.5 loo qaybiyaa degmooyinka dalka oo iminka fara badan dhiib badan leh biile siile 106 bay burco helaysaa 106 ayay helaysaa dakhliga oo aan filayo de in loo qaybinayo waliba eed oo dhan sida meesha ku taala waayo 112.5 tii ma la sii qaybiyay 106 dakhliga guud ee qaranka ayay ula siman tahay lixda eeda sida buu u qoran yahay anigu waxaan aaminsanahay in research bay u baahan tahay laakiin horta in cashuurtii customiska ee lagu qaadi jiray gobolka Togdheer la soo celiyo dabadeedna aynu eegno 100% aynu ku yeelanayna Togdheer ay ku yeelanayaan ma leeg yahay mise ka badan yahay mise ka yar yahay
بقول كيف اللي حدا دخل جودة قرن كقيبتي إنه كهلا يني مركب ما أورن كرا إيمك لكن وحن كقولها أصلا هاي إن كاستمادي برعلا نوليو قبل كتوك دير وينو عشور تقرنو قولا يا شيء نديجان كنا وحنو كرتشين إن إصلاح حساب الرسمية عشور تهدان لقى حساب علين دي لما بحيو لما بحيو مركب سلطان إلى أن بدت ويني بان كم ذا سلطان وحلي ذكرت شيء يا عشور توانو بحينا نا إصلاح حسابنا اللي ذكرهلو وانك بحي السلام عليكم وطيب أقول يعني كونه صار نغنيه سواش لبعض سو كله ريم بنو وضع عشور تنا أتكلم قيل الإنسان أي اللي دي ويدي هري ما حدوق قيل ويدنا أنت وجود بيساعد وق قيل الإنسان أديك ما يركع جيبا بسم الله الرحمن الرحيم يا محمد لما أرنو بوجت شيء دايو مرخي وقت دي كنا ما ربع هذا الشيء يا بس لا يا كحشور السين لما ضحون بالو ما لين أرنو بوجت شيء دو لما ضحون ما لنا شيء ديني حير كان إمك أو أوضي أخري أيو مرخو بارلمان كتجي أيانو سن كتب قلا وكم أنت حير كي قبل يدقبوا يكفرانه كينا هالكين لما يتوبان كهيد ليه ما هو نقطة شرعي وربح أقول تكتم بابا نورسنيد وانو ذلك يدي كييبة ما كان صعب تانو تكني حير فرام أو برلمان كهوري ألا أو قبل يدقبوا يكا أيانو سن الطريق غير ليكت كينا أنت أروح كسي شرعي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتعي مهد سؤال دورة كويا له وين أدوم ما سنتعي نكال رادو أحمد أنكو الرئيس وهالشيسة een wuxuu weydiiyay barbara dadii madaxweynihii uu inta u gooyay maxaa golayaashii deegaanka ee burco ay iyagu qabanayeen kruntii su'aashaasi een hadda sida aan u fahmay ay tahay een anigu waxaan arkay sida uu sheegaya xildhibaan axmed 2018kii been filaya markay muraad iyo ay ka hadleen issue gaas inay burco een xoolahooda lagu cashuurayo barbara een iyo percentage ka ay ka helayaan lacagta dib lagu soo celinayo labadaba inay equitable noqdaan een markaas aan arkay runtii waa shaqo u baahan si wada jir ah in looga wada hawlgalo runtii waa ku raacsanahay suldaan iyo inaan shaqadu ahayn shaqo een gola deegaanteen doorano aanu fadhiisannay dawladdu waa dadweynaha waa academicians ka waa dadka een ganacsatada intaas oo dhan waa saameenaysa waayo imaka saameentiisa waxa ugu yar ninka aga isma waaxidka ka dawladda hoose burco dalab qolo door buqata ama 2 milyan inanka gabiilayo burmaka burburka ayna wax laga yaabo 2 milyan oo Soomaaliland shilina uu qaato halkaas gaabki aad ka arkaysaa een MCHD iyo iskuuladi hoose dhexe dawladda hoose ka shaqeynayna dhibaatooyinka ka jeegan de isu sheegimayno een taasi waa intaas aan kaga gudbayaa su'aasha labaad ee weydiiyay Axmed Maxamed Cabdullaahi أحمد عبد الله سؤال رنتي يا دي يا دوين بورتنا ويان عبر شذا هبر عبها الكيف ده ويان حابر عك استم كيدو شقين وعي إلا نحير كوه سينا يا سي سمن بو سينا يا تم بيرسنتيكا تم بيرسنتو كم قرنا معنا قبيلة يو إن لسينا يا هرجيسة يا بربرة يا يا سيلة لكن وعكو قرن ملك استوك سمي على تم بيرسنت بو هلايا تخلي جودة كستم خالو قبطو دولة ده حياكو قبطو رنتي حير كوه حكلو كتشرته وهم ممنوع يا حير تالف waxaa la raadada transit revenue-ga xoolahi lagu cashuur lahaa burco ee transit ka qaadan lahaayeen tagi lahaa barbara ka dhoofi lahaa ayaa wax lagu cashuuriyaa barbara marka halka waxa kaga lumaya burco dakhligii ka soo gali lahaa xoolaha nool xoolaha noolna waxay account gareeyaan ama waxay gaaraan waa boqolkiiba markaan eegay warbixinta ku jirta wasaaradda maaliyadda page-keeda boqolkiiba lab uu ka yahay GDP-ga dalka si kala daanu dhahdo wax weeyaan waa laf dhabarta dhaqaalaha isagoo inta leeg hadana muxuu yahay lafta warta dhaqaale waayo waxa kaliye ee hard currency keenaya ee wadanka ku soo celinaya weeyaan ee seer bararka iyo xalaabadaas u dhanaayno ee inta dhoofta xoolaha waxa weeyaan waxa lagu qiyaasaa 2 milyan inkastoo hoos u dhac uu ku yimid ee 2012 2020 iyo 2018 waxa marka aad eegto warbixinta ku jirta commodities-ka badeecadaha dhoofa ee wasaaradda maaliyadda waxa arkaysaa in hoos u dhac badan ku jiro hoos u dhacaasi and wasaaradda maaliyaddu waxay inta badan u riisan gareysaa in COVID-19 ka iyo dhibaatooyinka ka jira supply chain management-ka ee caalamka oo dhan jira inay tahay waxa kaloo jiri karta inay arrimo siyaasadeed oo
وحنا خلاف كتشري روف في حولها واسكو قبضتين سومالي لان هي سوماليا ومراكبتي حولها سدي لقى سعلين هي لقى سعلين هي سعود عربية مركا كستمكو وح انت هابك سكية ثم بيرسنتي كستم هذا الكوريدورز كيو دوديسيني هين أو هذه اقتصادي كوريدورز كيو دوديسيني هين ايربورت كبرعو ايو دكده ها ايو ودوينكا ايو حاصل دنا اسكود هرين oo gobolada buriga infrastructure kooda ay dhisin yihiin de waxay noqon lahaayeen dekad qura waxba ma cashuurteen custom qura waxba ma cashuureen waxa soo dhaca keenaya infrastructure ka burbursan ba keenaya ee waliba gobolada buriga gaar ahaan ay aad ugu sii dabdhacsan yihiin marka custom ka xalalkaan anagu arkay waxa kamida custom ku kan bi mobile maha waa xafiisiro dowlad cashuur marka berbera alaabta ka soo dagaysa de qoyta lagu arshuri kara oo daarburq baa lageen kara kastamka oo waxa galbeed tagayna waxa lagu arshuri kara daarburq waxii baray imanayna qoyta lagu arshuri kara labadaba dakhliina waxa gali doona Hargeysa iyo 10% een hadii dawladdu xitaa siyaasadeeda ay doonayso inay kor soo qaado gobolada de waxay ka sameyn lahayd saaso kale u wareejin lahayd kastamiska iyo percentage ka kootoga ay way ablaha ablaha qaanta taagtay inantan inanta magacaaga iyo magacay waxa weeye mihi maxamed xandulle een waxaan weydiinayaa mahad een sidee ayay uga dhaqaale badatay berberi een burco ee uga bilic badatay ee uga iftiin badatay berbera een burco een maxay tahay een burco een berberi waxleedahay een dekad burcana waxay tahay siilada waxa ka furan siilada ugu weyn ee Soomaaliland een marka sababtay uga dhaqaar ama badatay seen weydiinaya mid ka weydiinayaana waxa weeye een waxa weeye cashuur aya laga qaada een berbera een burcana wax laga qaada cashuur marka sababtay uga bilicda badatay waa laba su'aalood waa isku mid laakiin xaqiiqatan waxa een kaliya ta waxa weeye een dhaqaalaha ee si uga dhaqaale badatay amoga bilic badatay een berberi een su'aalaha wixii aad way la weydiyay ama anigu aan weydiyay ama qof kale weydiyay waa iska dhaafayna ha si aan waqtiga naga xunin aararta badanna waynu dhaafayna waxaan u baahanahay mas'uuliyiinta halka ay la fadhida jawaabta inay markiba galaan idinkuna su'aasha inaad gashaan si aan waqtigu isku ururno way hablaha cid kale way ninkan koodka xidhan حقا دمانو قد بيا حقا هرومة كقرية بسم الله أن أدبانو سلام يا مداشان قيمة يا قايا على سفكا قيانين تا يوكا سوقالي يا شمبا ما عيو عبد العيس كيسا حسن أن انتانا سواشي دقالين كل ولي واحد مدانا لسلف هاسمين كالكوليشان أهان حيارك نوحو عندك اللو مينا يو وحن بينو مكا عين سيقود فهن ينو حيارك نوحو عندك اللو مينا يو هدي مكا انت سالا سوقا عضو انتانا سواشي دقالين een runti waxa kala jira wax la raaho real taxi bayaris qofkii dhabta ah ee lacagtan bixinayay iyo meeshii lacagta lagu qaadayay marka imiga tusaale kale inagu yiinaan de berbera eedeynina ama gabi loo kale imiga markabka yimaada su'aashay gal hadaan ku soo dhawaado markabka imiga berbera yimaada haduu 100 tan oo sukor sido oo sukorti ala kiish ku shilin tahay marka lagu dhufto een bog ay noqoto 100 kun oo tusaale kale percentage sigma kulugu dhufto 10 million dollar bay ay berber qaadanaysa 10 ka million wax laga yaabaa inay Hargeysa bixinayso su'aalaha dadan toos u soo galo een ma had waxan weydiinaya een igu dhaqso cabdi ma had waxan weydiinaya waa maxay sababta kaliftay 10% kan maadaama ay ognahay custom deeds ka dawladda inaan ahayn wax dabiiciya oo saahana kale la oran karo een berberi waxay wasi dabiici u heshay custom kan waa maxay sababta kaftay waxaan kale oo aan weydiinayaa maxamuud oday su'aasha walaal igu jooji hal su'aal baa hal su'aal baan u baahanahay dadku inay weydiyaan waa dadka farbadan qacmaan arka waan soo urureena inaan ka khamiiska sita muraayada ana sita su'aashaad aad buuxdeen anuu su'aasha magacaaga walaal magacaaga oo raali walaal ahmed maxamed baleera ahmed walaal hay waxaan weydiin lahaa labada professor baan weydiin lahaa laba su'aalood tokowaad ma had waxaan weydiin lahaa wanaagro nidi 10% ba loo geeniyo meel kasto custom leh marka waxa weydiin la bal halka waxay u arkaan
ما إن كستمدا تنب كستمدا لوقة بيجوا ولا سويس كمدا ما إن تبي رسيت كمشي لقى سعره ما إن كستمدا لوا لقى ديك واحد غرغرو مر بقول لك يسي لقى لا قبلا ده يسول لك هذا تكلم واحد ويدل بروفيسور كلام وضي إن برع هذا واحد وقع عبنا يسها هدي لو تدي لعكت ترانزيت في نيوغي إن لعكت هذا قاعد تبر برا مركا لعكتن تنب رسيت كمية كقضا حولها مركي دوفيان ستم بيرسنتك ملاك استمر الذي وحي هلانون وحي صو قلوم بتم بيرسنتك اللي هو جوية أنت هود ما هو جو عليهم لعكت حوله مركي يمكن حولك دوفيان بربرة بربري متم بيرسنت بيك قاطع لعكت الوع شورة حوله لقى قادم مركي دوفيان بس بربري تم بيرسنتك وح كيشان وحي يذا جبده كصو قلا أي تم بيرسنتك قاطع ويا هاي أركان الله وقف بينك قادنا ها إن كان قاعد تتاجية لكي قرآن كينو أخريوي حقا نقف فيقول حرد إن كان عقد استد ويدين دونا وعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما قاعد وحوي أحمد شامع وحدوني الله بس سؤالات إن كل ويديو أضي يو المحل هاي المدنح كتسن كل هديجان كسلطان هدي أكون رئيس وعش على ويدين يو أضي مركين تجنا إنه قبل كنا تقدر أما مركين برع تجنا حولها كسوق كلا إثيوبيا سو نحمر الدولة ديجان كه أما كي بعد الدولة ديجان كه هل هذا رخص كسوق كلا ستو سينو دافانو وحلو عشورة برع مركين سوق كلا مش لغو كليب ستو حلو وسيلة برع إنه جو حين قادنا يو قرياتا ولعقتا تابقتا قبل كينن وحا متلا وسياسة دكو متلا وزيرو حلقي هاتين كون نقضة دولتي تنكور رئيسي او قروضان كها محمود احمد سينايو حلقاس ملو اوران كرا قوليه ديگان كي چوغي وزيرو دي حلقا چوغي اي كسو چيدي قبل كان تقدير وحايا كرادين oo ay hoos u dhigay kuwa hore inaga dhaaf waxaanu baahanahay xeer kun su'aash ha siyaasada hore su'aashu waxay tahay oo si toos ah u weydiinaya maxaa inoo diiday ee keeray inuu shaqeyn waayo kastabki magaalada burco halka ay ka shaqeeyaan kastamada kale oo marka leedahay cashuurta xoolaha inuu soo galay cashuurta xoolaha inuu soo galay waxa waadi waadi wad ma santa su'aashada labaad هل سؤال بان خو قلا يواد ما صنت يا أحمد؟ إن كا عقد استا كا افتين باي حيوتات كوا أركم عيارك؟ ما قاعد جوا عبد الساق على هذا إن بان الإسكات من السلام يا مرتي الشرف تيادنا سيجار من السلام يا إن لبس سؤالود سؤال شو كواد وحنويدين يا؟ هل سؤال بان خو قلا هل سؤال؟ سؤال شو كواد وحنويدين يا سلطان بان ويدين يا حلمان سلطان إن ما دامات كميت هاي حلمان ندي كل المعارضة كسبة هاي قبل كنا إمكا وحايستا كل حلبانة ذا وقبة ذا نعم معارضة هين سياسة ذا إيجا تشوشي سؤال شو منو بعنا سياسة عاوة كهاد لما ينو وحنو بعنا إحسابه ما بهنين ويا هاي بروحهم بعوض هاد ليس ويا سؤال شان كجود بو وحنو يدينا يا بروفيسور هاوزر بنو يدينا يا إن هذي نوقن هاي ما أنت إن كبرعتشو جا شارك حرية هاي يقلن كيبو جسوتو إن العشورو maxaa u diidaya xoolaha nool ee ay burca leedahay in maanta aan ognahay in burca lagu cashuuro maxaa u diidayaan gobolka lagu cashuuro waayo waxaan ognahay kaliya tahay in dawladda oo samaynta ay cashuurto digada waa dhayn marka maxaa lagu cashuuri waayay markaas waa dhayn waaye aan afarti su'aalad aan weydiinay afar baynu qaadana waynu isku soo noqonayna aan ma hado su'aalaha badan u yaalaan aynu ka horeyna su'aalaha nuxurkoodun jawaabahoodu gal en wasoo koobaya muhiim ba su'aal weydiisay hablaa inta ugu horeysa su'aalna weydiisay aad bay maatsan tahay muhiim waxay tiri en maxay barbari ugu dhaqaale badan tahay burco waa runtii hore aanu sheegay barbari waxay ugu dhaqaale badan tahay en waxa weeyaan lacagta ka soo gasha 10% ka looga gooyo revenue ka dakhliga ka soo gala dawladda customka ku yaala barbara barbara waxa ka soo daga runtii waxay noqonaysaa 54% dhamaan lacagaha ka soo gala customka budgetka dawladda 54% waxay ka soo galaan barbara
marka lacag u dhaw ilaa 120 milyan oo dollar ashuur ahba lagu qabtaa kastamka berbera lacagta waxay berber ku leedahay 10% 10% gas on top of that haddana waxay heleysa 12.5% igi aan dawladdu ay ka bahan ugu soo celinaysay ay ugu soo celinaysay baan leeyahay ha ka bahan ugu soo celinaysay dawladaha hoose degmooyinka eeda waxay keleysa 106 waliba totalka guud ee dakhliga aan dawladda labada lacagood la isku daray iyo wixii kale ee revenue ay dawladdu hoose soo urursato waxay noqdeen lacag deegaaraysa ilaa intaas oo 15 milyan intan ku qiyaaseyno marka burco sawte burco dakhliga uu helay waxa weeye deeyadu ma hesho 10% dakhli total dakhli oo ka soo gala customer xoolaheedii lagu macaashuro burco waxa kale ogahay burco inay tahay marka research la sameeyay inkastoo aanu u beber yahay beber yar oo aan ahayn research buuxa aan ahayn waxay noqotay burco lixda dawladooda hoose ugu waaweyn ta ugu yar ee dakhli soo urursiga xagga dakhli soo urursiga ama dakhliga ugu badan ka baaqdo marka de sultan uu maatsan yahay inuu imka yiri waxaan doonayaa inaan anagoon lacag kordhin aanu soo urursiga dakhliga 100% gaarsiino taas waa taa waay maxay uga bilix fiican tahay de shaqada la geliyay dakhliga yaala 15 milyan magaalo la gelinayay magaalo la gelinayay 3 milyan iyo bad waliba 15 milyan de hadday geli lahayeen waxaa riwaayadii ku jirtay in gurigan arka mala 40 milyan oo dollar ma uunin bay tiris laanta hadii waliba 15 milyan ay 100% geli lahayeen berbera I think inay noqon lahayd New York oo kale way taa oo dhaafiya su'aasha ku xigta waxa weeye waa maxay sababta kaliftay Cabdi Cabdiis weydiiyay 10% inay helaan custom meelahaas 10% gu runtii anagu uma arko xal ama xaq gaara oo dastuurina ma dastuurku wuxuu sheegay in dhaqaalaha wax koota leedaba totally aan la gelin 10% waxa la siiyay hadii goor meelaha leh natural resource imika Ethiopia oo kale shidaalka laga soo saaray dawladda deegaanka Soomaalida percentage gaar ah ay ku leeyihiin oo 5% ya percentage kale oo ay la wadaagaan gobolada Ethiopia oo dhan oo gaar oo ay leeyihiin oo jira marka hadii meesho aanay natural resource ahayn oo tusaale ahaan customku yahay meel xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku urursato dakhli xaq uma laha dadka halka deegaankaasi in loo jaro percentage kamida oo aanay dadka kale helayn in loo jaro waayo iyagu ma aha cashuurta bixiyasha ma aha dadka commodities kan meelaha laga leeyahay ma aha ma aha meel natural resource oo leeyahay diamond iyo macdan iyo ayaa laga helayo dadana that's why baa lagu celinayaa si lagu dhiso deegaanka marka waxa soo dhan ma aha marka 10% gaasi waa 10% aan runtii macquul ahayn oo xagga sharciiga marka loo eego iyo xagga dhaqaalaha labadaba su'aasha u dambeysay ku soo gabay wax weeyaan Ahmed Maxamed baa wuxuu weydiiyay halka 10% ga de 10% ga waxa u xal noqonaya waa arrin sharci ah horta xeerkani laba wuxuu leeyahay saamirada mid waa dhaqaale midna waa sharci arrin sharci waa in xeerka dib looga hadlaa hadii ay noqonayso percentage ka in la wada siinayo deegaanada dhan percentage gaar laga wada siinayo hadii ay noqonayso in mobile laga dhigo sidaan sheegay aan customer iyo in la dhiso de infrastructure ka gobolada aan helin 10% ga aan iyaga customer waaweyn oo kale maadaama uu infrastructure ku burbursan yahay aan helin airport-ki buro imka Hargeysa airport-ka Hargeysa jira de waxa la cashuuraa waxa soo dego dhan cargo haday noqoto iyo haday dad noqoto labadaba waa la cashuuraa laakiin buro airport-keedu xiran yahay dekedana ma jirto marka laga reebo tabarbara waxaan arkay maalin dhaweyn midro aan de laashashka lagu talagalay kaloomeysiga laga sameeyay ciirigaabo med laga sameeyay marka haday dekedaha in la dhiso wadooyinka in la dhiso airport-ada la dhiso wadooyinka ka imanaya meelaha xuduudaha in waliba aad loo dhiso si isugu xirmaan corridor isku marka taasna dadan ka jawaab ma san way su'aal sheekh ahmed way bismillaahir rahmaan rahiim horta inamada su'aashay weydiiyay waxaan su'aalo inay isu dhawdhawiyeen ahmed maxamed iyo ahmed jaamac iyo ninka la yiraahdo muxtar faala yar baan doonayaa inaan ka horreysiiyo bacdama labeentii iyo dadkii de aqoonta lagu tuhmay ee waliba isa soo xilqaamay in danta guud laga hadlo qofka isa soo xilqaamaa si walba uu uga wanaagsan yahay uga ajar badan yahay uga qofnimo wacan yahay qofka maxaa la lahaa uu yiraahaa marka waxaan doonayaa inaa fahamtaan dakhliga dawladda soo gala ee dawlad soo gala
بدنا كاستمسك لغوما تيرسدو سببتو دغالها برشادة دغالها يمانيجمنكو نولوشا اينو كنو لهي واقع ابو كترجميا حولها لدوفين ايو او استاغا الا انغما جوجيو اما وحا كسو غيليا او ايغونا جوكسدا لبادوبا دي افكاد دولكو دفنسا وحاد كو تيرسنيد وح اما عيد كلا او ديرتو اما عيد كلا كو سو ديرتو ورتا تا اوغادا dakhliga gudaha ama in oo la yiraaho wax laga yaba markaan dakhliga gudaha yiraaho inaad fahmido laakiin marka aad dhaqaaleyahan tahay ama aad finance baratay internal revenue markaan ku yiraaho inaad markiiba fahmiso dakhliga gudaha ayaa lagu tiirsadaa iyo wax soo saarka ayaa dakhliga guduhuna ka yimaada iyo cashuuraha iyo khidmadaha kaasa lagu tiirsan yahay weyn horta ka xog saaro taas waa iga xasuusin een su'aalaha ay weydiiseen axmed wuxuu leeyahay maxaa xala ma intan percentage la laalo ma in customer la raro marba meel loo raro saaso kale horta berbera aan halu idaaho ileen in berbera hal baan u oranayaa waxa xoola la dhoofiyo ee berbera taga iyo kala soo celiye bada kaaba la yiraahdo saaran xoola la iibgeenaya 10 kun oo neef balan hal celiyo halkaaba kala baro bar inuu dhinto waxa soo baxtiya dawladda hoose ee berbera gurta oo in dawladdu markay wax qorsheynaysey lays kama oran berberaha loo buriyo lama oran sultaan hadalka uu sheegay qaadka laga soo raray transitka ku soo dhaafay gabeley burca lagu cunaa xashiishka anaga qura waa runtii ani markay sidaa tahay 10% ka ma in la laababa mise waa in aan la laabin anuu waxaan aaminsanahay customer-di ha laga shaqeysiyo Soomaaliland oo dhan customer-di ha laga shaqeysiyo 10% igana yaan laga jarin waayo hadii 20 sano ee xeerka wax la sameeyay 2000 baa la sameeyay imsa laga joogaa 2022 sano haddii 22 sano 10% ga aynu leenahay meel baa lagu qaadayay yaan la joojinay inta customer-di la diyaariyo customer-du ha qaataan dakhliga soo gala 110 ka wax muuqdana in deeha ku qabtaan berberi ayaan dhawayd waxay ku guureysatay bilad caalamiga maamul wanaag bay ugu guureysatay lacag ugu may guureysan golaheeda deegaanku maamul wanaag parameters wax lagu cabiro ay noqotay magaalada aruurta ugu wanaagsan ee magaalooyinka tartamay ee dakhliga way helaan si wacan way u maamuleen dakhliga way helaan si wanaagsan way u maamuleen iskuulada ay kaga xirayaan aruurtooda ee siyo waxay rajaynayaan inay dhigaan talaagado laga cabo iyo bahalihii la oran jiray wax la yiraahaa bahalahan biya tuura inay magaalada dhexda ka dhigaan marka maamul wanaagna uu jiraa taana ku xisaabtamaa taa intaasan kaga tagaya berberi ma waxay qaadaa 100% wixii soo degay wixii dhoofayaba haa saasan filayaa ma hubo laakiin wixii soo degay dakhligii bay wixii ka degay iyo wixii laga ray 110 hubanti ma haya laakiin saasan filayaa halka waxaan kaga tagayaa su'aalihii axmed Maxamed Jaamac wuxuu weydiiyay in xoolaha inoo soo galo toos fiber bar lagu cashuuraa waxay la tahay jawaabtu waa tan aan sheegay waxaan leeyahay customer-di tog dheer laga shaqeysiyo dabatan aynu aragno lacagteenu helo bal sideen u maamulana aynu aragno waayo lacagtu hadana si wacan isaga maamulin iyadaaba wax ku yeesha qofka income-kiisa dakhligaagu hadana si wacan u maamulin wuu ku dili karaa wuu ku dhaawacaa hadda daroogaa sida soo kuma dilayo taana taas baan ka leeyahay waatan inaan kii u dambeeyay ee igu yiri haddii aanu cashuurteen hal ku qaadno horta dawlad beer unaha aynu hawlka loo qorayaasheena deegaanka iyo baarlamaanka iyo waayeelku haa hawl galo in kastamadii aynu hadii la idmay in gobolka laga shaqeysiyo sidaas si lamida kastamada dalka oo dhan laga shaqeysiyo waatan gobol eega si wax loo baahulay way su'aalihii waa sultaan waxa uu xarsiin haye bismillaahir rahmaan rahiim anigu su'aalo badan ka jawaab maayo si dhaartii layma weydiinin laakiin waxaan idin xasuusinayaa laba qodob qodob waxa weeyaan
قضب كان حوالها لقوا عشورة أحمد با محمود باك الشوابي أضي وحويان حوله أنا قصي نو سامرا سيدب محينا جا باقدر عشورته حير كنكم تعلى مال كنكم تعلى كستم كبربرايا عشورة ما هبربري مع عشورته ووزارة مالية ده ويان ما هبربري مدا ينقى قادو ينقى قادم ماها سيالو فهمي always berberin blame grain laakin ma ha berbera wasaarada maaliyada custom keedi berbera ashuurta qaadaya marka waxa weeye sida uu maxamuud sheegay wan custom ki burco la keero halkan lagu ashuuro saas taas waa hal aan talabada kala runtii jacayl wax weeyaan in intayna weydiisay maxay berberin oo galay dhawaaqsan maxayna ugu qurux badanta anuu maanta xogagaal baan u ahay burco waa berberada deewayno ka warqaadano wa tala sheegayo aan bilada ku guuleysatay mid waa dhaqaalaha oo dhaqaalaha hadii dawladda hoose ay ka shaqeeyaan qof $100 ku shaqeeyay qof $100 ku shaqeynaya gaarsiin ma la tartami kari maayo ninka professorka ama double masterka ah ee $1,000 qaadanaya berber ka shaqeynaya isku shaqo ka shaqeynaya deesku hawl iyo isku shaqo isku karti noqon maaya markaasi ay dawladda hoose dhaqaale weesho ay dadkan dhalinyarada creamka magaalada soo baxay u shaqaleysiiso oo tan ashuurta la bixiya ashuurta boqolkiiba boqol ayaan filayaa inay ku dhawdahay berberina bixiso halka boqolkiiba 13 ay burca bixiso marka ashuur bixiyo noqontaan aad ka hadal ashuur luntay marka ashuurta anaga na soo gaadho dakhligeega aanu aragno markaanu wax ku qabno ama xanaan ku qaban waayne lakiin ugu cashuurti bixi marka reebur aan waxa leeyahay saddex armad baa looga baahay berbera xooli waa laga saar oo ogeydi burcointaas oo jeer baan xooli ka saar loodan ka saar reebadana maanta aan arkayna iyada dib soo noqoto marka dadku deyra shaqeeyaan oo wax qurux badan inay iska eegtaan ma hayagay ka imanaysaa reebur wax weyn ayagu ay ka shaqeeyaan qodob kale muhiimow wii ka soo baxday ba jira أنا always وان كهلا نبت قلي هذا برعه وحلا دوري هنا وحلا وحلا يا statistics ما نبت قلي هذا ترى ذاك هنا ما أنت قال باشرة ما هو بين السدنة هرت بركة يا توري ده نوين إسكت دقنا تي إلا ما قال إني شوكنا هاي بدو يا توري وين إسكت دقنا كتبنا ما هي منا يا green green zone كا بربروي كشرته burc laakin kuma jirto waxaan ka hadlay march waxaan ka hadlay may baan maleenaya ama july baa hadlay last year ki baan ka hadlay waxa jira wax la green zone iyo red zone hay'adaha inoo soo dega ee burca wax wada markay hargeysay maadaan diyaaradda ka soo degaan soo maqli maysan qodobkan oo idgareysa markay hargeysay ka soo degaan waxa la yiraahdaa insurance laba $3,000 bixiya oo shuurisa wal gaadi dheerada iyo ciidan la idisaaro sidii ay qabanayaan magaraysa degorson meel dagaal ka socday u socdaan burc ay ku soo socdaan marka inay inaguna dad welcome noqono shaqada ka helaysa shaqada ka helaysan ween wada shaqeynaya dawladda dakhli ba ka soo gelin laha waa in laga shaqeeyo nabadgelyada burc weyn hubka dhigto weyn cashuurta bixiso weere dawladda magaraysa weydiiso red zone kana inaga is saarnay cid kale inama saarin waa dawladdeena weeyaan waaye inta ka baxay aan qaybtii u dambeysay waqtigu iskuraya aan hablahayno dul istaagina inaan tan socke magacaaga bismillaah magacaygu xamdu jaamire waxaan aad u salaamayaa nagu celiyado raali yahay walaal magacaygu xamdu jaamire way khatra waxaan aad u salaamayaa dhamaan marti sharafta iyo axmed ba su'aashayda waxaan weydiinayaa suldaan baan weydiinayaa waxay tahay anigu ah dhalinyarta kamid ah dhalinyarta gobolka togdheer haddana anigu afkaarahayga anigu ku hadlaya dhalinyarta gobolka togdheer afkooda haddii ay noqoto ray ama afkaar kala duwan ma jirto wasaarad aan maanta la tago ama aan la hortago ama maxay hayto la waxay gala qabanaysaa
لعل هذي ترتو وهذي قفلة يقدونا ويا قفلة يحرو أما أي حرنت هي وسارد ويا مركا محي كده عظيمة إن يلا قبل كده ما أي تحي دليرتي أنا يترين مال أفكاره هذي كسو أي محي تري كسو قد بيسو أنت سعاش الله ذاك لو حن ويديني محمود محمود رجع هذا ويديني ها وحتى المحيه تولاي ما شرت مقالة مقالة وحيرا ما شرته لكن وحتى شرت مقالة وحيرا ما دام أي برع بربرا وحيرا تهاي محيط هاي سوابتها أما لوجة هاد لواي أما وح لوجة قبل واي سواء شيء ذكر لسه تحاول حن ويديني السودان بن ويديني وحتى المحيه تولاي ما شرت مقالة مقالة وحيرا لكن وح قبل قبل وحيرا ها لكن واحد ترى قبل وافتو أنا كل سنة برع كلام بربرة بربرة محي تاي مركا بربرة مركي مكبر عق كلام وافتو وياي سو قابي ولا الخطر هذا ما حسن وياي السلطان بن سعيش استحال وياي ولا أنت أسود ما حسن أنت أسود نكون سو كوينا قدرة إن أنت مريها اللي ديت كاس تأيضنا لا حبلا الله ما ينكسيني نا نوحي نو صفرين حاجة وقطن بيسين قبانا مركا ما عايقوا فرحية سؤالي ده وحن ويدين يا سلطان، وحن ويدين يا سلطان ما دام برع حوله ده لقى عشرة قبل كله، قبله مهم كهانة برعنا أي حريهن، مين أن تاورن كرنو حسابوي مسؤولية ده هذا قلها هديجان كي يعد كستون مسؤول كا إلى علن تحقوق ده برع لا يضحي وما سنتا. وعي وسؤال عدانا، حاجة وجودا بيسا. إني سو قارية كرن مايا، وياي وان سكو قيبينا يا. بسم الله الرحمن الرحيم. and ملك كوباد وتقوية هكال كافر يا يحلبانا ذا أدي أتون سلام يا. TV جنوا سلام يا. نليت تقوية هكاء ولكن شو كتنا أدي أتون سلام يا. أنا جو هل سؤال وبن ودين يا. and محيها يتوي أضي يحلبان هذا. هل سؤال وبن سكو تاي. وتمرك كوباد سؤال عشان تينا إنه أبارة في عنا تينا إنه هاي إن طيب رع حركة يوم مقالات مقالوجي ككلا إنه كهلا إنه الله برضو من نوع حوم خلطنا لكن أروح قبا قاب كلا أوروري عشوت يقاب كاستمر وحويا عشوت هو قاعد أيام بعد دولة ده هي أود كلاسيس ما كأروح قبا إن كاستمر كوي على قبيلي بربراء هالجيساء كأود بدنيهن كاستمرة قبلا ده برجو ده كويلة. أنا وعشرين تاو حنو أركا سؤالشن ودينا يانا إتاي دولة ده لحق أي قاب كلو معمول يي اللو مانج كرينا يي دخل يا عشورها. يعني جي صدبر سكر السماي صي أو عشرين تالة. لكن دولة ده بربرنا ملا. سؤالش. دولة ده بربرنا ملا. ما كان سؤالش ده واحد تاي. عشان تحسن ما يدين موقتها إن دولة ده حق يوزارة قابلسان هاوشاسي أي قبطي واي حقا دمان مريا حقا أو قد ما يسقفتين كاكالة نيكا خميس كحران واديك رالا هانسر واي ومربدين عمان قادنا يولال أهد بدو ما سنتيني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا تيفيقا سوق مقابيي يو بانالسكا كهلا يا يا دمار ما تشرفتا إن سؤال شيء دون سوق قابين يا وقت قدر روي وحان أنا أقول لي هاي إن وعلى علي كستم كا يا عشورت ورنتيسة وحنو شيء جاي ده تخلك إن شو جا يا بناليس كبا كستم كوكو شقي يا مقالة برعة وسارة المالية دون ويكش شقيسة لكن س وح أود كقاضي إن أنا وكش شقين إن أما أنا لقوا عشورين حولها سيلد برعة سومرة وحير وأنا حيرك أي إن قلها برلمان كويمك لدونين وإحنا قبضلو بركا وح مهم ويا إن حلبان هذا قلها ديجان كارك ميك شوجا يودت ككسو بحسدي وبدل لها يا إن حيرك أو دك قاضي إن أدي قالوا عشورو برعو إن سيدي وبدل لها يا إن أي وحن سؤال شيء نقولنسا سيدي وبدل كارن حلبان هذا قلها ديجان كو يقول بشكرين كارن حلبان هذا كسو بحاي برعو إن حيرك حير 12 إن أي ماشاء الله كسار لها أي مرة لها مركا حير كاسون وعي وركاس وعدي أذبح ما سنت وعدي وركاسي أفرتي سؤال أفر من قادين ناي أفرتي سؤال وين نورن تاي
واي سلطان با تاد سي قين كبلو بسم الله الرحمن الرحيم ان عبد الله ugu dambeeyaan kaga bilaabayaabe عبد الله waan sheegney hadawnaa golaha deegaanka waan la kulanay golaha baarlamaanka ee xaq u laha in arinka ka hadlaan wa hargeysaan ugu tagney waanu de ku baraarujinay in arinta ka qayb qalaan campaign aad culus baan ka galay waxaan idii sheegaynaa insha Allah inay kalfadhigan ugu horeeyay ma ka furmi doona ay ku jirto qodobada laga doodayo inkastoo xeer ka bala laalay oo de laba jeer xeer lama laale mar baa la laala wax weeyaan saameyntiisi uu lahaa in meesha laga saaro oo de la amro wasaaradda maaliyaddu in cashuurtii gobolka Togdheer xoolahiisa laga qaaday burco lagu cashuuro Bashir iyo Farxiya labadaba isku mid uun bay ka hadlayeen waa custom kaas baa laga wada hadlay ila caawa de sidaan imkay idii sheegay waxa weeye custom ka burco si looga shaqeysiin lahaa dhibaatooyinka magana sta xeerkii 2012 meeshu ka baxaa laakiin wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqeynaysaa xeerkii 2012 ee meesha ka baxay ay wali ku shaqeynaysaa custom ki burco ma shaqeynayo ina kala ka samba shaqeynaya waa ka axmed sheegay wuxuu qaadaa waa wixii la yiraahdo kootarban kootarban haduu imka gaariga shidaalka sida ka soo galo meesha la yiraahdo wajale cashuur baa laga qaadaa wala cashuura laakiin haduu beer yimaato waa kootarban waa kootarban marka waa laba meelood oo labaduba yihiin custom garan maayo sharciiga de halkaan ka dhigay inuu cashuur bixiyo yahay mid wadan kala soo galay beerna ka dhigaysay inuu kootarban yahay marka qodobka arintaas ka baxaya khatra jaabile runtii waxayna weydiisay meel afkaarta ay ku gudbiyaan wasaaradaha ah gobolka Togdheer runtii wax badan ba ka dhiman waxay tahay aqoonyahankeedu inaannu dawladda hoose kaliya ahayn dawladda dhexe waxaanu xaq u lahayn inaan weydiino wasaaradii la keeno dadka halkan laga shaqaalaysiyo shaqo qaran halkan laga qoro laga geliyo halkan wasaarad kastaaba ay halkan dadkeedii ay ka qorato oo ay xarunteedina laga shaqaysiyo marka inagoo dhan bayno wada taala anaguna runtii dadaalka u yareysan mayna waan weydiin doodi doonaa marka star waa ka doodna intaas aan ku soo gabeeyay waxaan jecelahay in su'aalaha wixii laga jawaabay mar laga jawaabay inaan lagu noqon hadii lana weeleeyo waxa laga hadlayo magaalo u xayiraani ma jirto magaalooyinka waan ku celinayaa inanta magaceedu Safiya ayaan maranayaa inay igu tidhi sababtoo ah ma aha in doodeenu ay u ekaato yani ay u ekaato in ay magaalooyin ishayaan waxaan ka hadlanaa oo dee dhowr jeer lagu celiyo waliba Sultan uu saafay iyo maxaan ku raadahay aan dhaqaaleyahan Hamse Soma ma hadba ashuurtii dawladda dhexe qaata dawladda dhexe meelaha ay ku qaadaysa ashuurta iyada horta xulan karta laakiin xeer baa laga soo saaray waxa la yiraahdo kastamada deegaamada ay ku yaalaan waxay siin doonaan dakhliga ay qabtaan 110 yani xeer baa lagu soo saaray ruuxan isleeyahay burco kaliya ma aha inagoo niraahna gobolada xuduudaha ku yaala oo dhan kastamadoodu ha shaqeeyaan waanan ku celinayaa 110 kana ha qaataan ilaa 20 sano ayaa xeer lambar 12 ay degmooyin wax ku qaadanayeen taas oo la riixo oo golayaasha baarlamaanka golahan deegaanka uu inagala joogo Sultan waa inay dakhliga gudaha ururiyaan laakiin xeerarka marka wax laga bedelayo waa in golihii baarlamaanka ee aynu dooranay uu arintan daba galo taa halkaas ka tagaya su'aasha alaahu salla ala muhammad
ويديي ان عبد الفتاح بشير الدورتي دحا ايا كلا هكرنا سو كحوجينسا كاستمدا ان هو هلكا اي هلكا ارده انيغو مر هدان اهين سركال كاستمدي كترسن اما افكي دورده كو هادليا ما اورن كرو وي كلا حوق بي سارسا اي ما سارسو لكن واحد جرا وحيالا ان انغا قرسونين دخلك اوغو فرا بدن دورده دخه marka gobolada bariga laga hadlayo wuxuu gala amaanka amaanku gala assessment-ka iminka qoran ee la qoray commonwealth ba qorto iyagu halkay amaan u yaqaanaan iyo halkay amaan darro u yaqaanaan waxay leeyihiin parameter waxay ku cabiraan laakiin waxaanu ognahay khilaafaadka qabaliga ama kala safashada ama ان هتلاقي دم يو أريمها إن نبات قليه ترادا ده وين كتوه نهاي طب مركل الله هذا قبل هذا قلب يتك معناه دم هاي إنه لا نهاي إنه ده واحد رماه إنه هل كان سكقاتنا على هذا قبائل كو أيام ولب قبل هذا تقدري الصالي السنة قوي كذا عن ده وين كور هنا إلهي بينا بختيو إلهي بينا بحندقنا إت خلينا أنا فكتر سخلينا صار راحوك خرش كأوجو بدن دولت واحد كوب حسا إن أمان كلا سوق قبل هذا بريقة أي نخ قيب قادمنا يعني وحيلها أوجو يري ريا لقى قيب قادم كروا وهذا الكا إن أي ماشاء دم نبات هاي دبات هذا آن لبومبورين طب ترى سوى ذا شراء إنك قلها أبارة إننا بارلمان كا أي نيراهنا كاستمادي قبل هذا بري سناك صار تقدر برو كليما برو تقدر برو قرما هل لقى شقي سيو وح أينو قبسننا أينو عدة إنو قبتها أوجا طلعت هي قبتها إن حساب دبتها سلطان ويني قرتشو قهدو العشور تبيحيو أمر كان طال نحقوق أبو ويرن نويديه ويا أفر برودو كريتشو كان صار فيني شولاي بلي وريك هلك أغسطس سبتمبر أكتوبر نوفمبر يديسمبر أينو كتشرو صار فيني أمر كعشور تنا أينو بحنو dowladda dhexana inagoo iskaraabsanayna oo aan xisbi ahayn erreer tok dheera aanan okay xeer kana dhigtay ka shaqaysii oo de transit ka hal joojiyo wat transit ka hal joojiyo elayo iyo in han ku raaday anigu tikad weyn baan u arkaa sahli maayo tikada maid iyo tok dheer iyo solbak ha qaadaan cashuurtii wixii lala baxsan halka la soo taagay halis way wat ka bax en أحمد وديب أن واحد نقصه قبل قبلنا أفضل بنسين دونا حل مرر وحل واركو حل كيف نتاعنا ما أنت واحد نقص هذا لين دوتين بدل بين الفقريني مركز أحمد بن كوريسينا حل حل واركت بسم الله الرحمن الرحيم بكل هذه فرينتي نبحثه حل كون يسرع عبأ ونعكسن مركز غرد نقاله واحد نلاين قبل كتقرير عادي ما نلاين waxay nu maanta yeelanay oo kale macdan baynu yeelanay oo laga qodo degmada faqayub waxba kama qaadato macdanta degmada burcay hoosti macdan waxba kama qaadato gobolka togdheer waxba kama qaadato waa sidii arigu halkaas u ka booda macdantaas waa dhaqaale gobolka uu soo kordhay oo aan gobol ahaan degma ahaan degmaxsiya ha faqayubahan aan wax alaala wax horumarinho aan de shirkadaha ay saxaadaan mooyaan dakhli dawladeed oo cayiman oo ay nu gobol ahaan ku leeyahay macdantaana ma jirtaa hal loogaado halkana waxaan u arkaa waa hal in dalka la simo waa in sharciga de la mara oo xildhibaanada gobolada oo dhabidee kuwa sadbruusiya qaatana iska day cadaalad darada ka shaqeeya xeerkan kuwa la dulmayna ay deer riixaan xeerkan isagoo halka baarlamaanka laga saxiyay mooyaan xal kale ma laha hadaynu iscanaanana iyo hadaynu isiifnaba marka waxaan leeyahay war dalka roosro loo sinaado khayraadkiisa hadii loo sinaan waayo halka waxaan u arkaa burca xoolaheeda kastamkeedu ha cashuuro oo yaan loodanin kastamka waxaanu dhiganay berbera iyo kalabayd waxay noogeyn kastamada looma kala yaxdaba leeyahay waa loo kala yaxdaa waxay noogeyn kiiba laba gubadle in qaadkii soo maray la qalajiyay oo shidaalkii soo maray la qalajiyay oo maxaad u soo martay lagu maagay
isagoo cashuurti talo kastabki yaalo maxaad kala beer u soo mari weydi waa laba magaalo oo wax isku jiraan wax yar waxaan leenahay halka hal la furfuro dalka sharciyigiisa hal la furfuro dhaqaalihiisana hal la furfuro si siman loo qaybiyo baa loo dibaa lagu noqdo ilaa kitaab quraan ama hadii ay dhinac u badatay markii la sameeyay de maanta la jooga hal lagu noqdo laba ko 22 sano dibana ka ahaan mayno daba socnaan mayno oo ka daba qaylin mayno waxaanu xaq u leenahay de hadii deena la dhageysan waayo wax kale noqon doonta waan salaaman way halkaaga waa aragtida halkaaga waa dhibtay en horta en anuu xal waxaan arkaa in aynu u fikirno si guud inaan u fikirro en oo aynaan ku dulmanaan istamar ahaanta cidna ku dulmiin xal waxaan arkaa dee dhowr jeer horna waan sheegay kow marka laga hadlayo xeer nambar 12 isaga waa la laalay haddii la laalay oo markii uu shaqeynayay kastamadu ay koobnaayeen dalka xuduudihiisa meel kasto kastam galeysa ha laga shaqeysiiyay kastamada taas waa qodob qodobka labaad ee allahum sal ala maxamed ee aan xal u arkaa waxa weeye in la xoojiyo dowladaha hoose 2014 golihii wasiirada markaa joogay waxay saxeexeen siyaasad la yidhaaho national decentralization policy oo ah maamul daadejin kaamila maamul daadejintaasi golayaasha deegaanka ee la doortay ayay waxay siinaysay awood aad u dheeraada oo iminka madaxyada cashuuraha ee ku yaala xeerkan 2019 yacni dee waa dakhli haddii uu soo galo gacanta dowladaha hoose oo si wanaagsan loo maamulo waan rajaynayaa golaha deegaanka ee magaalada Burco siduu wuxuu wado waa dariiqii saxa ahayd si wacan bay u maamuli doonaan baan rajaynayaa laakiin dalka oo dhammaan eegayaa in siyaasadda laga shaqaysiiyo oo iminka mar badan akhriyi doontaan xeerkan goldarooyinka gudhiisa ku jira shaqaalaha eeda ah darajada eeda ah wuxuu leeyahay erigooda waa loo rumartoon 3 ilaa kale waa la laalay wuxuu leeyahay erigooda shaqaalaha dowladda dhexaa la weydiiyo wuxuu toos uga hor imanayaa siyaasaddii maamul daadejinta la isla qaatay oo haddii dowladaha hoose la tayeeyo marka la tayeeyo ay dadka u shaqeeyaan oo la xisaabtamaan dadku la xisaabtamo waxa imanaysa deganaansho istiqraar baa imanaya iminka iskuulada imagine haddii dowladda hoose iyo suldaani ay yihiin qolada dayac tiraysa daaqada u samaynaysa ribeeraysa haddii roofku kaco hagaajinaysa iyo haddii dowladda dhexe laga sugayo haddii daaqad la jabiyo xildhibaanada loo imanaya wax loonaya kaalaya sameeyo iyana markiiba la jaarabi dirayo wax samaynaya waa maamul daadejinta fariintan la ka diray waxa weeyaan siyaasadda maamul daadejinta ee qaranka in laga shaqaysiiyo dakhlina waynu helaynaa dakhliga gudahana laga shaqaysiiyo kastamadana guud ahaan dalka xuduudihiisa dhan laga hawlgeliyo isla xisaabtankana la xoojiyo oo golaha deegaanka ee Burce aanu hadlayaan leeyahay in hal la tayeeyo hadduu dakhliga intuu qabto aanu ka xisaab celin doonin waanu ka sii qaylanaynaa waana rajaynayaa maayarkan waan ku kalsoonahay golahana waan ku kalsoonahay inay xisaabtami doonaan salaamu calaykum warkas waday en mahado wadna xil maxaad u aragtaa way en aad bay mahadsanayn axmed iyo oday odayaasha sida fiican ay runtii halka ay soo jeediyeen ay ugu hadleen arrinkan xeer number 12 ama xeer number 23 en oo caqabad weyn runtii ku haya gobollo badan oo aanay jirin sinaanshiyo xagga lacagaha dawladdu ay ku soo celinayso degmooyinka en waxaan anigu arkaa runtii xeerka in la laalo laba sababood baa mid waxa weeyaan horta de qolada loogu waxay raadaan whenever the community changes the law itself changes hadii dadku isbedelaan oo muddadii imika 2000 maanta la maray 2020 sabab uu sharci noocaas oo outdated uu meesha u yaala waa sabab aan jirin weeye talabaadna waa ta dhaqaalaha oo social economic classes kuwa waxa dawladdu adduunka ka dagaalamaan America waxay ku noqotay the strongest economy waxa weeyaan the largest middle class economy in the world
waxay dhisaan oo ilaaliyaan mar walba wax weyn dabaqada dhexe dawladda Mareykanka ashuurteedu waa nidaamka progressive ka macnaheedu waxa weeyaan dadka dakhliga badan soo gala ashuurtu way ku badataa lacag badan baa laga soo celiya si loogu dhiso dabaqada hoosteeda dhexe oo loo siiyo healthcare free iyo waxbarasho fiican oo tayo leh iyo infrastructure lagu dhiso taawan qabayn xeerkaasi wuxuu keenay gaabkaasi gaabka meesha lagu saro wayn horta isaga gabigiisa ba 10% kaasi meesha laga tuuro halka kale aan soo jeedinayo wax weeye gobolada imika ka cabanaya 10% ga waa in la dhisa infrastructure wadanka hore in la dhisa waa muhiim oo kaabeyasha dhaqaalaha waa in la dhisa waa in wadooyin la sameeyaa waa in la sameeyaa airportada waa in la sameeyaa dekedaha kuwaas ay imika burcuwaan arkayna anigu dawaan garanayaa burcuwaan high school ka dhiginayay iyo dugsiga hoose dhexe ee maalmo walba diyaaradu way iman jirtay imikana ay timaada ma jirto customs-keedu waa kuwa waan ku raacsanay oday in customada laga shaqeysiyo oo customadu noqdaan meel u siman xagga shaqaalaysiinta horta aanu custom uma arko il wax soo saar waa meel dakhli lacag lagu qabto hadii meesha doonaha lagu qabto hadii la mideeyay cashuuraha la mideeyay waa fiican oo ka tagasi fashionkii iyo wax meesha ka baxaanayo dhibaatadii dadka dul saarnayd laakiin redistribution-ka sida wax lagu soo celinayo must be equitable waa in wax loo siman yahay oo fair ah waa inay noqotaa sida dadka lacagta lagu soo celinayo markaas wadi way xil mudane sultan بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحلا وحنا واركا لقب مهد عشور تمشى لو قاضي يا معنا وين ما سمعني سو لكن عشور تصار لو قيب سنة يو أيا كم عنا بدن وكبل عدن مركا إن لو قيب صدو عشور تباي population بنا نو مسنا هاي تاسا حلا ما هين لو قيب صدو باي قبل يحرق مول مقرن سدق موين قبل لو قيب صدو waayo waxaa loo socdaa ee la doonayo waxa laga bedela waa waxa weeye waa shacabka meel school u baahan oo population badan ka magaraysa oo ku nool yahay iyo meel population yar ku nool yahay hadii isku si wax loo siiyo deeqola dayac meesha qolana waranti way ka faa'ideysa marka in population wax lagu qaybiyaa lagu soo jeedin lahaa waxaan kala soo jeedin lahaa wasaaradda maaliyaddu wasaaradda maaliyaddu inay xirirk raacdo xeer 23 in wasaaradda maaliyaddu raacdo ta waxbarashadu raacdo ta biyuhu raacdo mid walba ay raacaano xeerku aanu noqonin xeer inta la iska soo saaro hal qof lagu magaraysa lagu yiraahdo ha raaco xeerka 23 sidaa uu imika u yahay haddaynu ugu wada dhaqanno wax badan bay isbedelayaan ma aha in golo deegaan oo keliya ku dhaqmo waa in wasaarad kasta ay ku dhaqanto oo ta waxbarashadu ay waxbarashadii aasaasiga ku soo wareejisay dawladda hoose ay tii caafimaadku primary health care-ki ku soo wareejisay dawladda hoose wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in lagu soo wareejiyo dawladda hoose in wax kasto halka ku qoran adeegyada naga baahantiin bay tahay wasaaradda gaadiidka lacagta ka qaado tax-ka baabuurta inay lagu soo wareejiso aan markaa wadooyinkii dadkii ugu sameyno marka waxa isla xisaabtankaasi wuxuu imanayaa marka aanu runtii hantidii gacanta ku dhigno isla xisaabtan ma yimaado aadan waxba hayn anagu waanu diyaar baruna inaanu hanti kastoona soo gasha wixii loogu talagalay aanu ku qabano marka aanu hantidiina soo gasho weeyaa isla xisaabtankaana iyo transparency-ga labadaba diyaar baruna hay axmed waa tahay xeer 12 xeerkii hore la nasaxay ee uu ka dambeeyay xeerka 23 xeerka midaynta cashuuraadka oo bishan idinka imanayay magaalada Burco ee caasimadda ay u tahay gobolka Togdheer waxay naga qayb galayay doodan mudane gola deegaan hore Axmed Maxamed Cali oo loo garan og yahay Axmed Afire waxa kale oo naga qayb galayay Maxamuud Axmed Oday oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka gaar ahaan gobolka Togdheer waxaa kale oo inaga qayb galiyay Mahad Maxamed Xuseen oo ka mid ah isaguna barayaasha dalka qaybta economic-ga waxaa kale oo inaga qayb galiyay Sultan Jaamac Nuux oo ka mid ah mudaneyaasha golaha deegaanka imika ee degmada Burco waxaanu mahadnaqayna Eldeban Darban Ahmed Hiis Darban oo isagu safar ku jiray sidoo kale waxaanu mahadnaqayna Eldeban Sultan oo waqtiyadii u dambeeyay
دودا قيبنا قلنا نقضي ما دام حلبان كي هري لوجو ثلا قلي وسافر قلي لبده حلبان بارنتي وانا ما هم قينا تدوينها شرف تمضن إرهر برعاء ويلي يقبل بيش كوتشرة أقويها هنكا وقت الصهري سؤال سيوي ديان مضني يا شال كم فديا أدبني يقنا قو ما هم قينا أنت واحد كسوف مرينا دو ديني عوا أنت إنه مثل من الكوكل منو وبعد CBATV ويدخلت الجلسة السياسية أمان الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulantii waan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii dooda bishan